madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta xariga ka jiray mashaariic kala duwan oo horumarineed oo laga hirgeliyay magaalada Kismaayo, kaas oo ay maalgelinaysay sanduuqa xasilinta Soomaaliya, iyadoona loogu talagalay xaruntan in ay ku shaqeeyaan ilaa 7 wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland si shacabka loogu adeego. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaana maanta si rasmi ahi iyadoona kal hore xaruntan uu dhagax dhigay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee dalka. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu kormeeray inta badan xarumahaasi kala duwan ee loo dhisay danta guud si markaasi ugu kuurgalo xaaladda goobtan iyo sida loo dhisay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Logo Dheere ayaa dhankiisa xariga ka jiray xarun loogu talagalay dhalinyarada, taa oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Maanta munaasabadan xariggaa noga jarayno xarunta dhalinyarada iyo sportiga oo berigii la bilaabay sida ahayd aan wada garanayno waxyaabaha dhaliyey horumarkan. Waxaa saldhig u ah nabadda iyo xasiloonida ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo ku timid dadaalaha waa gaara. Wax kastoo lagu dadaalo waa la gaaraya. Haddaba markii dhammaan xarumahaasi xariga laga jaray, ayaa waxaa munaasabad aad u ballaaran lagu qabtay guriga martida ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasna waxaa markaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adaha deeq-bixiyaasha iyo sidoo kale qaar ka mid ah kambaniyadii kala duwanaa ee gacanta ka geystay dhismaha xarumahan. Iyadoona goobtaasi madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu shahaado sharaf ku guddoonsiiyey hay-adaha deeq-bixiyaasha iyo sidoo kale kambaniyadii gacanta ka geystay dhismaha xarumahan quruxda badan ee laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa dhammaanba deeq-bixiyaasha iyo hay-adaha iyo sidoo kale kambaniyada dhisay xaruntan uga mahadceliyey sida wanaagsan ee ay uga hirgeliyeen xaruntan magaalada Kismaayo. Waxaan u mahadcelinayaa jasaar laba noqdo cidda naga caawisay mashaariicdan in la hirgeliyey. Waxaan xoogaa la nahay Soomaaliya dhaqaale badan baa lagu sheegtaa oo leelaa waxaanaan qabanay kanaan sabaynay kanaan sabaynay. Waxaan u mahad celinayaa kambaniga dhisayay allah u naxariista ninkii dhisayay uu dhintay dhismahan hadda dheera wasaaradaha loo dhisay. Nuur Cali magan erag miir wuxuu ahaa faa'iido kama raba, laakiin waxaan rabaa inaan ka dhiso wax dhab ah oo Soomaaliya ay isweydiiso si berri mustaqbalka aan aniguna uga helo kredit. Waxaan ka tegayana waxa iga muhiimsan waxa waddanka aan u dhisay inay faa'iido kama raadinayo, laakiin shay walba shay ka quality fiican baan dhisayaa. Midda uu isagu ku tabanayana taasi waa mashruucii ugu ballaarnaa oo laga fuliyo deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, taasi oo loogu talagalay danta guud iyadoona lagu adeegi doono shacabka deegaanada Jubbaland. Aadan Maxamed Salaad, Raadiyo Television-ka Qaranka, magaalada Kismaayo.